guddi hoosaadka deegaanka iyo waliba khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland oo kulan hawleed magaalada Hargeysa ugu qabtay xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Ugu horreyn waxaa madasha ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland Cabdillaahi Faarax Cabdi iyo eegas wasiir Xuseen Cabdi Ducaale iyo waliba guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga Mubaarak Muuse Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa madashan iba furay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Salaan kadib runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo idin furo workshopkan aynu kaga hadlayno xeerkii macdanta oo runtii muhiimad badan inoo leh dal ahaan guud ahaanna cid kasta oo danaynaysa dalka kan inay maal gashataa waxa ugu horreysa ee inaga eegaysa ay tahay waxa inooga diyaarsan xeerarkii lagu dhaqmi lahaa hadday noqoto kuwa maalgashi iyo hadday xeerarka gaarka u ah erayooyinka gaarka ee tan maanta aynu ka hadlayna ay ka mid ka tahay ay yihiin waxyaabaha ama inoo soo jiidi kara cid wax inagala qabata ama ina maalgashata iyo haddii laynagaga fogaanayo laynagaga didayo waayo qof waliba wuxuu rabaa wuxuu inagu aamino oo marka uu wax gashanayo dalka uu inagu aamino innaga awooddeenna iyo tamarteenna waynu ognahay iyo waxaynu erayooyinkan ka qaban karo waynu is ognahay waxa kaliya aynu wax ku qaban karaana waa inaynu helo cudud bannaanka ah ama dibadda ah oo maal gashata oo gelisa aqoon oo gelisa dhaqaale oo markaa kadibna la gaadho heer aynu wax soo saarno runtii waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga oo anugah iyagoo fasax ku jira inay shaqaynayeen oo hawshan xeerka ay shaqo fiican ka qabteen guddida guddoomiyahooda guddoomiye ku-xigeenkooda iyo xubnaha kale ee guddida halkan fadhiya dhammaantood waan u mahadnaqayaa waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda oo wada shaqayntii ay la samaysay iyo xeerkoo marka horeba wasaaradda ka yimi oo kasoo unkamay ayna ka muuqato in dadaal badan la geliyey oo runtii laga shaqeeyey isagoo golaweynaha tegi doona oo golaha ku noqon doona haddana wuxuu u baahan yahay in cid kasta oo lala kaashan karo oo aqoonteeda le lala kaashado lasoo fududeeyo oo lasoo lafaguro kadibna uu markaa u gudbo hay-adihii kale ee sharciga ahaa si uu u noqdo xeerkan xeer dhaqangal ah oo aynu ku shaqayno oo hawlihii aynu baahidii inoo geysay markaa aynu fulino haddii lahay idmo waxaan rajaynayaa in dadka khubarada ah aqoonta u leh arrinta iyada ah laga faa'iidaysto oo aan rajaynayo lifaaq wanaagsan oo waxtar ah oo hadhow goluhuna ka doodo hay-adihii kalena u gudba inaad raacin doontaan haddii lahay raalli ka noqdo dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galay maanta ay taariikhdu tahay bishii koowaad first of december 2021 waxaan runtii aanu qabanay shirkan ama maanta workshopkan oo ku saabsan xeerkii shidaalka xeerka saamintae shidaalka jamhuuriyadda Soomaaliland xeer 95-2021 xeerkaasoo runtii golaha beri dhaweyto ku soo noqday mooshiin ay xildhibaanadu qaadeen inay xeerkaa dib loo eego xeerkaa dib u eegisiisa ay runtii maanta kala kaashanayaan wasaaradda iyo dadka aqoonyahanka ee xaggan jooga Soomaaliland xeerkan wuxuu yahay jamhuuriyadda Soomaaliland xeer aad iyo aad u muhiim ah xeerkan wuxuu dhiirigelinayaa maalgashiga Soomaaliland waa xeer runtii opportunity fara badan oo xagga developmentka Soomaaliland hadduu xeerkaasu hirgalo u furaya waana xeer runtii loo baahan yahay in si wadaag ah oo wada tashi ah looga shaqeeyo haddii la haydhaaho waxaanu rajaynaynaa maanta in shirkeenan kasoo baxso wax kasoo baxaan faa'iido ah
oo xeerkaasoo hadii la haynaaho aan qodobadiisii iyo wixiisii si wanaagsan akhrinay iyo nuxurkiisii akhrinay aan golaha wakiilada hadii la haynaaho isagoo dhammaystiran u gudbin doono haddii la haynaaho si ay golahuna waajibkooda ugu gustaan dastuuriga. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka macanta iyo tamarta iyo guddoomiyaha guddida khayraadka oo igu marti qaaday shirkan workshopka ah ee lagu falanqaynayo oo lagu lafagurayo xeerka dakhliga xeerka shidaalka baadhista iyo sahaminta iyo wax soo saarka shidaalka. Anigu waxa kale umaan kicin waxaan kaliya u kacay inaan in yar yala taataabto taariikhda uu soo maray xeerkani iyo ahmiyadda uu leeyahay oo inteeda badan wasiirku ka sheekeeyey runtii iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka moogtay maxaa wasiirku ka hadlay xeerkan runtii xeerar badan markii aan meesha mas-uulka aan mas-uuliyadda hayay muxuu ahaa aanu curinay ayuu ka mid ahaa oo sidaa wasiirku u sheegayo dee meesha aanu istaagnaba layidhi sharci ma leedihiin aanu ku hambabarayna dee waxa weeye sharci la-aane inay soconaynba oo aana dowda qayb ka noqonayn moogtay haddii aanan sharci lahayn muddo dheer baanu markaa moogtay naga soo maqnaa wasaaradda ka soo maqnaa xeerkani 2014 ayaan hawshiisa berigaa bilownay curistiisa xeerkan markii uu nagu dhashay inaanu samayno waqtigaas anigu dee petroleum engineer baan ahay laakiin lawyer ma ihi waxaanina waa legal document qeexaya si wax loo maaraynayo on a legal basis marka waxaa daruuri noqday inaanu muxuu ahaye baadi doono khubare caalamiya aada baan ugu faraxsanahay inaan arko kulankan ama workshopkan sababtoo ah waa aqoon waa meel aqoon la isku wadaarsanayo wax wal oo la samaynayana haddaan aqoon loo helin waa la qaldi karaa waxaanaynu maanta meesha iskugu nimidayno aqoontan uga faa'iidaysanaynaa waxa weeye sharciga lagu maamulayo khayraadka dhulka ee batroolku ka mid yahay ugu weeyey ama gaasto sharcigaas waa furaha waa albaabka laga gelayo maamulkaas hadduu maqan yahay mar walba waa dhib baa jirta waxaa jirta muran baa yimaada shaqo xumaa timaada khilaaf baa yimaada mar haddaanu sharci meel oolin ra'yiga qofka markaa arrinta maamulaya unbay wax ku soconaya marka waxaan leeyahay sharcigaas aada buu muhiim u yahay iminka shir baan tegay noofembar 8-deedii anigii axmed ka socday imaaraadka oo la yidhaahdo africa oil week waxa ugu badan in la weydiinayo markaanu soo qaadno khayraadka aanu leenahay inu dhibaatada sheegno sharcigiina keena baarlamaanku yaalla wa iska dhaqaaqayan wallaahi hadal dambe nagumay soo celinay waa mushkiladaasna waxay soo taxnayd intii somaliland jirta marka iyana aan isku daalinin waxbaadhid iyo waxhelid iyo wax ridda aan furno sharci baarlamaanku sameeyey oo u hadhowna ku dabagalo hawsha socota ha sameeyo camse maxamed muuse cawke sahan tv hargeysa